Cavalgar Marco é Marco. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم. مقعي وابو هيرو كنالك عديقة فير سنة سنة وابو هيرو حدي أتكو عسوتي كنالك إيقا لايك شير سبسكرايب قنبالي الكنا دحسي حدبا حدا ننت صوف ريستو طبعا محمد يسوق إيسان سيدة عادة أح وحان كارا القلينة يا داوه يتاقيري إيقا حالي عن قيبير رأكشن كان صوف السحجري أنا صوف السحين الشيكا أن صوف السحي تاسو لوق الله هالشيكا داس قصوبة نوب العواتي إن الله سعطان عاون محي نو ودا سيدا عدد اهد راح جفو الرياكشن نو ودا سيدا عد وقتين رياكشن بان انتو سوفريستا بل هاد نعاو يان رياكشن كب حندونا الى دا ودا نو بلا ودا ايه ابرادا ياتا ياتا فلانا عليك أرتا صدقتهين صعب كيديرني وسافر يستمر الربا ما بيسكوا عليه بياته الفنانة هاي عاونا سجى سافر يستي برنامج كنا حاور لو بسي عزومي فنان كليته إلى ده وضع محاور نحدد أنا مارك أنا حاول برنامج أي سؤال أرد حاول بس بلات ماذا بلمي كان يا بلمي صنم كان وأنا أرى أن أنا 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 أرى أن مرحبا حنان ابو برنامج جنب جرح غير فلوسو الفنانه فلوس برنامج صار اسكت ولا حكايه صار ليش اي وقت يلا ديرني حتى هي ماشي وقت يمكن ما عندي اسكت ما معنى كل ساعه كل برنامج مو قبل صلي هي مو قبل صلي لكن انا خلاص هي انا مو قبل من صح ما انا ولي قبل مين هي انا اسمها مو ما قبل من صح اسمها البلمياري انا اسمه ما قال برنامج بايس ولا برنامج يسوى هذا صوت كل شيء برادر السلام عليكم صح وحو تاغن يا يدير انا برنامج كان قال لي بلمي وقتي يا كوي ما داني اغا سما بلمي اسمع له بغا سما بلمي وعليكم السلام مع عاوله انا محمد اوكي ما حضرت وقت سو دوينا ما دامت فنان تاعي فنان بتاعي صح اوكي وقت سو دوينا انا قلت لك فنان بان هاي صح انا صباحا لكن waxa kuu sheegaya kulliye waxa jirta in ee gabadhu ma qabtay fankii suugaanta ee mar mar hadii lagu balamiyay waxa suurtagal ah iyada inaan maray waxa lagu soo socday meel walba سؤال فهم هدي بركة تشانس ما أنت هو هاي السنة أوكي وأنا كوه ذا قايم قلنا هدا تشانس هاي نوقتي كله تشانس هاي سوبر ما هي ما يدا إيه هو رئيس هو الناس اللي إحنا نوم رئي وسكو صقرة هرتا فنان كا والله الله يسيف عم بقوله الله بس محوكف العلن وقصة ما يندو أنا عارنا بالديرنا طبعا إنسان وكلف العلن أي على قصوى يا كرسو سكو صقرة تو سكو صقرة ما هذا ما هو طعم حتى الكاميرا مين أنت كاميرا مين كاميرا ما قاعد في سفر تينا موضة تعال موضة تام حال كاميرا ما لاتا كاميرا ما إني ما دارك كوي كاو الله بابا اللي كوي الله بس كا أنا مكان طويلة هذا الكيس ما بيقص على موضة أيه مكان أيه ما بقى قانا بقى أنا بروح إيش شيء ما بقى هذا نيجي فنان جاي ما ده نروح شيء جاي وحول أبرادا أنا فنان باتي سمان ها أنا إنه فنان بايسكو بحبا إنه نهاي أم هاي هذا هو عمله كلي عالتاي ديرنا أرتي نيكا يعني نو حيشة جوا ما بعوا ما بقى أنا بحوي جاي برت ما أنا حابي ناس بحوي حيشة على تاي نيكا أصلا ما إحنا وانا لسه تاعنا يبو وركيسة وحنا ما بلقى سوق عادي بو ما بيجي سوق تدا على تاي نيا كوسا ما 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 شهيد وحشيد مو بعنا نيا وحشيد مو بعنا على تاي ديرنا الله نيكا ما أنا ما قاعد ديرنا صاحب كي ديرنا أنا وبحيي بس ما جي سماه ديرنا
balse dhirna waxaan ugu bixiyay waa sidaan oo kaleeto wax dhan in la ii sheegama u baahna u taagan yahay waaba soo taagan yahay isaga haye adigu ma qaan waxaad la kulushay orod xaggaas kaar fris branchka ay dhamaan marka yaa ku balamiyey animaa ku balamiyey iskama socotid barnaamijka anaa iskale mana kaa qabanay barnaamijani kaamirmaanka sharciga ninka uu naga haystaa waa run qof iska soo galaya ma jiro taagan yahay taageere barnaamijku yaa iskale anu malihi anu ma qabto khalaas anugu kama qabanayo barnaamijka kama qabanayomugtamuno wuxuu dhaa kadhi mal hadda barnaamijkaga qabanayn ana meeshaanaan fadhinaa kaamirmaanka war cuncuno wax dhan macnaha maba jiraan saa keenay anna kaamirayaashaa dinsanaa kuma lado ninkii balamiyey ord ii soo eg qofagutg aniga maanta ambiya cabe waa iska raaxaysaa ujeeda ana qofna kaama horaysa alla adii fursad la siinaa saxa ka fadhiisanaya dhiirina xuntaagay horta sideeda dhaba maanta aniga qofba kaama horaysaan lahaa haddii qof fursad la siinaya ninkaana xagga fadhiisanaya dhaan leeca macnaha fursada la siinaa adaan kaa qabanay limaba xaga tagay markaas walaahi aba liba aan shibaa ka soo artino waxaa u malaynaysaa filin oo jecel inuu jirayo macnaha saanaa ka soo artay noobada kulley waxaa jira wax walba nidaam buu leeyahay kulley nidaamkiin idinkaa ogday saxbiyaal waxaa idin weydiinaa gabadhaan dhowr jeerna waan ka maqlay ereygaas wariye weeye saacad kulley aniga ku garanaya istaanay ka shaqaysaa barnaamij kan ka horreeyna waxay dhahaysa fanaan aniga ah kanna waxay taaganta fanaaniin anaga a kaal gabadha horta ma haystaa munan waaba loogu wacayo magaceeda munan la yirahda waa ogay balse weligii fankuma arkin aniga way sheegataa laakiin bis fanka ahaa waa iloobi horta fankaa wax laiska sheegtuu noqday waayaan dhamba ah ku soco raalli aada taageerayaal waxaa waaye fanka in layska sheegtaan iloobino aad baad ugu kulushay fanka mastir dhiirinaba waad la weydiiye waxay ku dhahday aad baad ugu kulushay fanka mastir xalle aniga ahaa waaba shaqadeeda lalahay buucaas kuma arkin anugu ada heesay orod xagaas ka tagto de isaga waa fanaan waa fanaan la yaqaano qof la yaqaano waa liban adu laakiinugu ma dhiirin waxaa lagu dhahay liban fanaan kala macaamila maxaa kala macaamila bir ninkan maba garanayabe nin la yaqaana ma maha ree kismaayo dhiirin caawa maqlaysiin sacuudigaan ka imaaday south africaan ka imaaday waa laga soo tagay caawa kismaayaan ka imaaday uu taagan yahay haye ku soco hata xoog ma wadta adi kaal xoog ma wato meeshaan tim ugu imaaday timkayga ku imaaday hadduu qof xagga fadhiisanayo asaa fadhiisanayo saasaa kaa raba waa dhiiran yahay ninkan waxaa la dhahay aniga teemkaygan ku imaaday hadduu qof xagga fadhiisanayo ninkaana xagga fadhiisanayo liibaana lagu wadaa fanaanka adaa xagga fadhiisanay sidaa la dhahay abba waa yaabi kartaa ku soco aniga teemkii aan ku imaaday inaan ka faa'iidaysto wa abshir la hadal ninka war beebidaada ma naqaanay la hadal ninkan ani kaale baby ma maqlay ma qoftaan baby la dhaa ma jeceshahay yaa qoftaan baby la dhaa iska jeceshaa umalaynaya wejigaana babynimo waa ka weynya baby ay waxaan u aqaana xunuu gariisa kaamirmaanka la hadashay kaal ninkaan la hadlay dhahday anima la hadlaya u dhahay war babydaada ma aqaane kaal ninkaan la macnaha baby in la dhahay jeceshaya may horta waa ayda kaligeed ma ahano gabdhahayna dhan aan iska jeclin baby la dhahno waa run laakiin baby cunug yariis leeba cunug yariiska booskiisa lagu cariirinayo ku socon
ان كان فضي تسوي انا برامج هذه حتى ما حيدس برامج انا كم ما برامج كان كم مسؤوله ما كان كم من بشرا كم سوين سحب هذا فيري معناه أنا إيري هذا إيري وصي عليه طبعا سيسي كمان أنا ترى كم وضحها وش هذا الوش يا جماعة كمان أنا ما إيش قال والوش يا جماعة إيش قال قبل يبان شو بقى كسوارتي هاي قد دوت كده حد عايزينه الله يا أبي هلا لو فيرنوا يا والله على ما هو لن تكون كافي نفسنا فريق انا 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 saaxiibkay liban horta deganaan ayuu muujinayaa laakiin gudoonka gubanow xanaaq ma faanteen shib ah ka soo hartay macna wuxuu asaas ogaalay asaas ku weey adiga ma qaanis saar soo noqso ma hada loos nimo nimo ma ko isamo haa uu jeesani ma fiis ani ima ma inda jacayl ay kara tani maxaa dhaca jacaylka too yalla niyo si weyn inuu hadlo ninka anagu isma naqaan meesheena ku kulanay waxa weeye program kadi ka niitaala yaa horta waxaan maxaa u jeedaa saaxiibkay dhirna asoo diyaarsan soo gali jiray caawo yaa ay soo dhaweeyba kabal aan ma arko waxaa caawo kabal wata caawo kabal aan u soo galay studio dadkii kala kabay wataan haddii baan arkiyaa kabal ma wato wala kabal ay saaxiibkay caawo keenow asaga ma fuuday waxa iska fariisto waqtigeega aan qaad ka bacda aniga waa ana heesa badan taa badan ay ah ma qaso badan sadex heesa oo taa bis aweena jibiga oo soo fariista waxa markii la is dulqaad aad sax ah muujiyay lacaga Afristan dulqaad badan iyo dareemay oo ninka hadalkiis yar yahay dulqaad ah muujiyay lacaga Afristan ay is badan mooto la saddex leen mooto saddexdan is mabla soo hel maamabo saddex soo galo tagaalama salaay tar idara ha tolo baskut maadeen faayid haddu hadii liban habadaana waxa dhacday ama saddex xisba ku dagaalamayso ilaa ay turaato liban wuxuu taageen madara baskut maadeen ku soo wada soo dhex galay barnaamij oo darada tahay imkan ka wada habada qarxis waxa dhacday oo in soo dhex galay imkan oo barnaamij oo darada imkan baan ka wada marka ay ku soo saddex xisba anu barnaamij kii kuma qabto kowde afar heesood baan qaataa saddex heesoodna abaa wataa halkaa hor iska fadhiiso balaana hadhow ku farsameynaya xataa hees fanaanka leeyahay kugu soo dari doonay ala si farsamayn wax farsamayn wax u dhahay ma tahay tinkii qaadana waxa uu ninka u yahay waxaan dhaadin macnaa saddex heesood barnaamijkii kuma qabto ee maxay ahayd hor xag iska fariiso hal iska lacana ku raadinay fanaan kale hadhow aad ay ka qabanaya hal taayay ma maya aniga farsin wax la raad uma baahan timkeygan qaadanaa ninkan adiga xagga fariisanaya indhaadee ka san ka raba waqtiga kugu socod dabow dalbi
waxaan dulqaadaa hadana dulqaad buu jaallay macnaa ii baray meesha waxaan ku weydiiyey hadeer barnaamijkan anagu wadanay ninkan maa war loo bilaaba inaad duqaadi dhaada xagga fariise ah ayaa macnaha barnaamij baan wataa u yidhaahdin kaas adaa wataa le waxayga ma gelaan dhehe kaas adaa iskale waayo inaad dulqaadi dhaada xagga fariisi dhaada ayaa qalad ah waxaas maa laga dhegaystaa ninkan waxaas maba dhegaystab qaladka laftirkiisu ku haystaa okay waxa weeye dulqaadka waad saxsan tahay aniga barnaamijkayga haddeer aan dhammaysto ku daba xigataa doonto liibaankii laadda xal ayuu raadiyey fanaankan liiban denmarkaa layidhaahdaa xal u raadi xuri niho waa runtaa dulqaadku fiican yahay anigu barnaamijkayga aan dhammaysto markaan dhammaysto adiga ku dabxigaa le maya le adaa igu dabxigaysid ale macnaa anaa dhammaysan adaa igu dabxigaysid indha adeeg dhiiran saasaan gaaraba saaxiibkii hore u soco adoo inay kaad socoto ninkan duurkii buu imid halku fadhiyey mida kale anu adig kuma balansana ninkan aan dhamasada waxaa la yidhahda duurkuu ninkan yimid adi haddaa timid isma bixinaysa waxaa saarlahay mugta aabladi isma bixinaysaa markaas de ninkaana kaa sore calaayi xal anigu waa fadhiyaa layidhi mar haddii aan fadhiyo waa fadhiyaa waay macnaa intan uma socdo intan uma socdo macandig alfanaan liiban denmark waa la istaagay macnaha waa la xanaaqsan yahay balse waxaan dhihi karaa fanaaniinta hadda soo arkay ninka ugu deganaanta badnaa ee deganaan muujiye inuu yahay taas waxaan ku leeyahay waa ficil fiican uu sameeyey waa la xanaaqay laakiin lasii xanaaqaayo marka waxaa waa intee loo socdaa waa la xanaaqay laakiin xanaaqii wuxuu ku darsaday microfoonkii ayuu dabada ku qaatay uu sii jiidayaa telefoonkiisiina waaba laga tagay maxnaad dartiisa looga tagay saaxiibkay dhiirina keliisa meesha usoo aay daawadayaal barnaamijkeena caawa reactionkan ka bixinayn intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa waxaana leeyahay fanaanka reactionkan ka bixinayay ee meesha lagu soo casuumay waa fanaankii ugu roonaa ee ugu fiicnaa aan isleeyahay dulqaad buu muujiyey barnaamijkan haddii aad ku cusub tahay kusoo bir tiamkiiga haddii aad ku cusub tahay kusoo bir kanaalka adiga fiirsanaysa waa bohiro magaciigana waa bohiro like share subscribe gambaleelka dhagsi tani inta aan muuqaal kaloo noocaan oo kale aan ku kulmi doono haddii uu muuqaalkan ku qanciyay share like subscribe haddii uu ku qancinina wixii ra'yi ah commentigii igu soo qor sidaan isi ka fiicnayn waxdi kugu samayn doonaa insha allah waxaa kaloon meesha ka marnayn oo barnaamijka ramadaanka kaxoogoo dhexdiisa aan u joojiyey filimaan aan idiin soo wado sida caadada ahayd ayagana meesha kama maqno insha allah haddii aad team bohiro tahay kusoo bir ciddii ugu cusubna waxaan leeyahy like share subscribe gambaleelka dhagsi si aad ula socoto muuqaalo qurux badan sidaan oo kale inaad idin sameeyo waxaan leeyahy asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala bay bay.